warramadaa wanaagsan saaxiibayaal meel kasto aad joogtaan halkan waa channelka dabagalka wararka waa kooda bisha 4aad sanadka 2024 qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynaa waxa kamida qorshaha uu isticmaalay madaxweyne xasan sheekh maxamuud saddex xildhibaanada uu qanciyay ballan qaadiyadii la yaab kalaha ee loo sameeyay xildhibaanada iyo sida mucaaradka looga adkaaday xogaa cusub oo laga helayo siyaasadda uu cayaaray madaxweyne xasan sheekh maxamuud warbixin ku saabsan warkeena ayad ku daawan doontaan xasan sheekh waxa uu sidoo kale qaaday tallaabo degdeg ah kadib ansixintii dastuurka Soomaaliland waxay shaacisay in dawladda Soomaaliya ay soo afjirtay rajadii ugu dambeysay oo isku maaweelin jireen iyo doorashada Turkiga Erdogan oo ku dagaalamaya in mar kale gacanta uu ku dhigo Istanbul. intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka channelka dabagalka wararka haddii aad ku cusubtay channelkan ku soo biiro subscribe sar gambaleelka furo si markasta aad u noqoto qofka ugu horeeya ee uu soo gaaro wararka 24 saacadood halkan ku baahino oo muuqaalka laga saaro waliba idinka qorxinaya sidoo kale share gareeyo la wadaag saaxiibada oo aad ku maasantiin la socoshada wararka halkan aan ku baahino haatan warkii oo fidsan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa olole xoogan iyo dadaal badan ku bixiyay saddex xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya si aqlabiyad leh ay ugu meel marin lahaayeen wax ka beddelka cutub ee ka tirsan dastuurka dad badani ayaa la yaab ku noqotay in xildhibaanadii ka qayb galay fadhigii labada aqal ay dhammaan u codeeyeen wax ka beddelka afarta cutub oo ka tirsan dastuurka waxaana xildhibaanadii codeeyay ku jira kuwa badan oo hore u diidana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana shaqsi iyo koox koox ula kulmay xildhibaanadii diidana ansixinta wax ka beddelka dastuurka waxaanu dhammaan ku qanciyay inay ansixiyaan dastuurka isagoo ballanqaadi u sameeyay sida xogtan ku helnay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xildhibaanada uu la kulmay qaar badan oo ka mid u ballanqaaday in wasiirro uu ka dhigayo halka kuwa kalena loo ballanqaaday dad ay wataan in xilal laga siin doono dowladda waxaa sidoo kale jira xildhibaano iyana madaxweynaha ka qaatay lacago iyo kuwo gawaarida ana xabadaha karin loo ballanqaaday in loo iibinayo waxaana inta badan xildhibaanada sugayaan fulinta madaxweynaha ballanqaadyadii uu sameeyay madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa hadda u martay qorshihiisa meelmarinta wax ka beddelka dastuurka waxaanu maalmahan ka nasan doonaa buuqii siyaasadeed ee ku furnaa ayaa waqtigii uu geliyay ololaha meelmarinta cutubyada ka tirsan dastuurka ee la ansixiyay xildhibaano badan ayaana la arki doonaa iyagoo isku beddelay mucaarad oo qaylinaya marka looga baxo ballamihii laga qaaday waxaana caado u ah siyaasadda soomaaliya in madaxdu ay qaadaan ballamo aysan wada oofin karin dhinaca kale madaxweyne xasan sheekh maxamuud tallaabo degdeg ah ayuu qaaday kadib ansixintii dastuurka madaxweyne jamhuuriyadda federaalka soomaaliya doctor mudane xasan sheekh maxamuud ayaa xalay saxiixay nuqulka rasmiga ee wax ka beddelka cutubyada koobaad labaad saddexaad iyo afraad ee dastuurka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya afarta cutub ee xasan sheekh uu xalay saxiixay ayay cod aqlabiyad lagu ansixiyeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka soomaaliya madaxweyne xasan sheekh ayaa tilmaamay in dhammaystirka dastuurka uu aasaas u yahay horumarinta dimuqraadiyadda sinaanta dhammaan muwaadiniinta soomaaliyeed adkeynta iyo dhisidda hay-ado dowladeed oo hufan munaasabadda saxiixa nuqulka rasmiga ah ee wax ka beddelka cutubyada dastuurka dalka waxaa goobjoog ka ahaa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka soomaaliya sidoo kale waxaa ku sugnaa xubnaha guddiga dib u eegista dastuurka oo xildhibaan xuseen iidow uu hogaaminayo tallaabadan waxay muujinaysaa sida xasan sheekh uu la dhacsan yahay shaqada socota ee dastuurka halka qayladhaanta siyaasiyiinta iyo saamileyda kale ee siyaasadda soomaaliya ay cirka isku sii shareereyso madaxweynayaashii hore iyo ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka ayaa xasan sheekh ku eedeeyey in awoodda waddanka uu doonayo in xafiiskiisa uu isugu keeno iyadoo meesha laga saarayo doorkii baarlamaanka sida in madaxweynaha uu keenayo ra-iisul wasaaraha haddii ay isqabtaanna uu ceyrin karo dowlad goboleedka Puntland ayaa siyaasadda kaga hortimid qorshaha lagu dhameystirayo dastuurka dalka waxaana ay Puntland gaartay heer ay tiraahdo waxaan aqoonsigii kala noqonay hay-adaha dowladda federaalka isla arrimahaas ayaan ku guda jirnaaye Soomaaliland waxay sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo afjirtay rajadii ugu dambeysay oo isku maaweelin jireen
Soomaaliland ayaa warka soo saartay meel marinta wax ka bedelka dastuurka Soomaaliya waxana wasiirka warfaafinta ee Soomaaliland Cali Xasan Maxamed Mareexan uu sheegay in aysan waxba iyaga ka qusayn wax ka bedelka dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya sameeyeen isla markaana uu yahay qodobkii ugu dambeeyay ay ku doodi jireen وزير علي ayaa sheegay in Soomaaliland ay dastuur iyada u gaar ah leedahay kaas oo loo codeeyay sanadkii 2010 dadka dhaleeceynay wax ka bedelka dastuurka ay ku jiraan siyaasiyiinta mucaaradka ayaa cuskanayay qodobadoodeed ay ka mid yihiin in wax u dhimi karo wada hadalkii Soomaaliland ee dawladda federaalka Soomaaliya u dhaxeeyay وزير علي ayaa u muuqda in taas uu ka mar kacayo isagoo yiri waxa kaliyo xusid mudan in barigi hore ay oran jireen oo isku maaweelin jireen oo dastuur la ansixin mayo inta Soomaaliland meel wax la iskala dhigayo taasna way soo afjareen ay yiri dhanka kale inay jiraan xildhibaano reer Soomaaliland ah oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matala ayuu wasiir Cali ku tilmaamay arin iska yeelyeel ah waxaanu yiri qofka qoran halkan inuu dambi galay oo xilka markuu ka dhamaadanay tahay inuu caafis weydiisto sida ayuu dal u matala isaga uu la jeeda xildhibaanada ka soo jeeda waqooyi ay ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya nuxurka hadalka wasiirka ayaa ah in Soomaaliya iyadu soo afjirtay rajadii ugu dambeysay oo sida uu sheegay ahayd dastuurka la ansixin mayo inta Soomaaliland meel wax la iskala dhigayo talaabada xigta ee la filayay kadib meel marinta wax ka bedelka dastuurka ee baarlamaanka ayaa ahayd inuu saxiixo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isaguna qalinka ayuu ku duugay dhammaan qodobadii wax ka bedelka lagu sameeyay waa ka bedelka dastuurka waxa uu abuuray kala duwanaansho siyaasadeed oo si xoogaysanayo iyadoo xubnaha mucaaradku ay ku dhawaaqeen inay qaban doonaan shir weyne looga arrinsan doono xaaladda dalka dhinaca kale dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxay leeyihiin wakiilada beesha caalamka waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo la doonayo in lagu dajiyo xiisadda beesha caalamka waxay isku dayi doonaan in culayska ay ku saaraan labada dhinac sidii loo wada hadli lahaa oo la isugu soo jiidi lahaa balse khilaafka ayaa u muuqda inuu taagan yahay meeshii ugu dambeysay wali janaalka dabagalka wararkeed nagala socotaan saaxiibayaal markana Erdogan ayaa ku dagaalamaya in mar kale gacanta uu ku dhigay Istanbul xisbiga madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa rajeynaya in marka uu hanto gacan ku haynta magaalooyinka sida caasimadda dalkaasi Ankara iyo magaalada weyn ee Istanbul mucaaradka ayaa ku guuleystay 5 sano ka hor maamulka magaalooyinkan kadib markii xisbiga horumarka iyo cadaaladda ee Erdogan uu hoggaaminayay kula tartameen iyagoo gacanta ku hayay muddo rubuc qarniya duqaha tan ee magaalada Istanbul kana socda dhanka mucaaradka ee gareema Imam Oglu ayaa u arka dib u doorashadiisu inay tahay talaabo uu qaado dhinaca madaxweynenimada isagoo ku doodaya inuu beddelo Erdogan markay dhacdo doorashada sanadka 2028 laakiin hadii Erdogan uu ku guuleysto magaalooyinka waaweyn ayaa falanqeeyayaasha siyaasaddu waxay leeyihiin waxa uu ka faa'iideysan doonaa inuu keeno dastuur cusub oo conservative codeynta ayaa waxay ku soo adeysa xillay jirto xaalad dhaqaale xumo oo qayb ka tahay sicir barar baahsan oo ah ku dhawaad 700,000 kadib lumintii gacan ku haynta Istanbul sanadkii 2019 madaxweyne Recep Tayyip waxa uu dib uga argutay mucaaradka sanadkii 2023 isagoo helay dib u doorashadii sidoo kale kuraastii ugu badnayd ee baarlamaanka oo ay soo galeen xubno xisbigiisa iyo xulafo kale oo wadaniyiin ah natiijada soo baxda maalinta axadda ah waxay sii adkayn doontaa awoodda Erdogan ee maamulka xubinta NATO ee Turkiga ama waxay calaamad u noqon doontaa isbeddel ka dhacaya wadankan dhaqaale ahaan soo ifbaxay ee siyaasadiisa lagu kala qaybsan yahay falanqeeyayaasha ayaa aaminsan in guusha Imam Oglu duqahaatana Istanbul ay sii badin karto rajada laga qabo inuu noqdo hoggaamiye qaran mustaqbalka xarumaha codbixinta waxaa la furay 7 subaxnimo halka 8 subaxnimo la furay gobolada kale halkaas ay soo xaadireen in ka badan 61 milyan oo codbixiyaal isdiiwaan geliyay codbixinta ayaa ku dhamaaneysa 5 galabnimo xilliga Turkiga halka natiijooyinka hor dhaca la filayay in lagu dhawaaqo 10 fiidnimo gudaha Istanbul magaalada dadka ku nool waa 16 milyan waxay hoggaaminaysaa dhaqaalaha Turkiga waxay sheegayaan fikradaha la aruuriyay in Imam Oglu uu wajahayo caqabado aad u xoogan oo kaga imaanaya dhinaca musharaxa xisbiga cadaaladda iyo horumarka Murad Kurum oo ah wasiir hore oo ka tirsanaa dawladda Turkiga
natiijada ay waxay u badan tahay in saameyn ay ku yeeshaan si gooniya dhibaatooyinka dhaqaale ee uu soo bay sicir bararka saldhigay ee gaaray 700% kurdida iyo kooxaha islaamiyiinta ee kasoo horjeeda siyaasadaha iyo qaabka wax qabadka ee dawladda ayaa rajaynaya inuu dhaco isbeddel madaxweynaha turkiga ayaa awooddiisa oo dhan isugu geeyay doorashooyinka isagoo ku wareegaya dalka oo dhan si uu la hadlo dadka oo gaaraya ilaa 85 milyan oo ruux isagoo qabanaya isku soo baxyo olole doorasho oo mararka qaarkood gaaraya ilaa 4 banaanbax maalinkiiba si shaqsi ah isagu waxa uu si fiican ugu heliyey musharaxiisa istanbul muraada kurom wasiir hore oon aad loo aqoon kaasoo kasoo muuqan jiray goobaha uu fadhiyo rajab tayyib erdogan rajada madaxweynaha dalka turkiga ayaa aad u sii ballaaratay kadib markii uu burburay isbahaysigii mucaaradka jibiyey sanadkii hore inkastoo weli ninka lagu magacaabo imaam oglu oo soo jiidanaya cod bixiyaasha ka baxsan kuwa ka tirsan xisbigiisa xisbiga dadka ee republicanka sanadkii 2019 waxaa qayb weyn ka qaatay guushiisa cod bixiyaasha ka socda xisbiga kurdida balse xilligan musharax ayagu wataan ayaaba u tartamaya xukunka istanbul sidaas oy tahay weli waxaa la filayaa in kurdi badan ay u codayso imaam oglu marka la guud ahaan saaxiib yar waan nageynta warka channelka dabagalka wararka hadii aad ku cusubtay channelkan ku soo biiro subscribe sar muuqaalka like sar share gareeyo la wadaag saaxiibada aad kuma asantahay inaad daawato warkan midka xiga intaan ku kulmi doono nabadgelyo.